صحافه مدح بنان اشرفت بدن waxa dhagaha iyo indhaha dadku gaaraya ee waxa way dadka loo gudbinay dadka gaarsiinaya waan maxaad ku wada yaraale hadii xalay toole inteeni daawatay ba ay qeyrootay islaantii waayelka ahayd waalidkeena ahayd ee dareenkii ay nala wadaagtay qof kasto oo damiir leh ku kasto yimaa lama u taabtay dadkii soo gudbiyay waydanka awood baa tihiin haddii saa aad u shaqaysaan ummadda wax ka bedeli karta isbeddelka wanaagsan raxmadda wanaagsan caawinaadda wanaagsan ee bulsho loo gudbin karayo kuu gudbinaya waa idinka ilaahay maalinta yowmul qiyaama qof kastaba camalkiisu xisaabiya ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay nin walbaaba intaa mas-uuliyadda uu ku dhaartay hayo camalka ilaahay xisaabinaya laga sugayo qaybi kata waxaanu halkaa ku haynaa marka aad iyo aad baan uga xumaa in gooluhu xaaladan lagu jiro inuu fasax galo xaraam bay ahayd sababta ugu weyn dee waxa weeye sabab bini aadamnimo balaayi anaga nama eryanaynin busheer baanu qaadanaynin waanu labnay nin walbaaba halkan ka soo kaca duleedka goolaha ayuu ka soo kaca dadka dadkiina doortay ee aan u dhaaranay waxa keliyaan ku caawin karnay maanta lacag may ahayd wax allaaliya waxaan u haynay iyo jeeb aan u haynay mushaharkii yaraa ayaanu qaadanaynay boqolkiiba 15 u jarnay boqolkiiba 15 waxaa laga yaabaa duduubin lacagta lagu sheegay xildhibaan kasta oo golaha joogaa boqolkiiba 25 ka mid a mushaharkiisii waa naga abaaraha lagu daray shalay toole shurugdoonka wareejinayay waxa keliya aanu dadkaa la wadaagi karaynay waxa keliya aanu bulshada u gudbin karaynay waxa ahayd waxii inaan iminka sheegayay carabka inaan ka hadalno oo bulshadayada dareenkeedu bulshada kol haddii aanu waxaan u qabanay aan weyneyn aanu dareenka iyaga la wadaagno waan ka xunahay wasad waxa weeye duco in loo duceeyo la yidhaahdo qayladhaan loogu diraana wasad aad iyo aad baan uga xumahay anigoo Hargeysa jooga meesha wax ku bartay intaa ku leekaaday iminkana aan waxa weeye qarankii guud xilka ka hayo nolosha aan ku noolahayna nolol wacan tahay waxa isoo galana aan ogahay sida haddana waxa weeye aan duruufaha igu gadaaman aan dareemayo qofka aan waxba qaado suu noolaanayo waa isweydiiyey imika waxa weeye ummaddaa waa la isku dul cadaabayaa mas-uuliyadda dowladda haddaynu eegi jirnay oo la dhaliili jiray oo haddeerba meelaha qaar aynu dhaliilayno kuwii ilaalin laha annagaan uhay annaguna unagaa shaqa tagnay waanu shaha tagno haddeerba waxa weye diyaarada la raacaya marka leeb bay ku tahay balni ninkii uu ilaalinaya dadka lahaa war u gurmo war halkaas laga soo qeliyay war halkaas laga soo qeliyay anigu waa rawax yidhi dee waa ceeb weeye waa waxa weeye anigu waxaa ma sheegi kara dee anigu waxaan ballan qaadayaa un gooluhu intuu xidhay halkaasaan imanayaa un maanta waxa weeye wuu xidhnaa inaanu shaqaynayno lakuma tala gelin saako dhanna shaqo qaran baanu haynay halkaasaan imanayaayo wixii aan arko saxaafadda waxaa noo ballanna halkaan taaganahay idinna idinkana waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda qaybteena inaad qaadataan meelaha dan yartu joogto inta dhargaha ku dul wareegna ee waxba sheegaynin ee ka sheekaynaya waxa inaan garanaynin ka sheekaynaya inta dan yarta ah ee hooyadii habeenkii dhowey xalay toole ay ugu dambaysay ee baahidooda in la gudbiyo u baahnay ayaynu u baahanna duruufta halkan markaynu hudheelada fadhino markaynu goolaha fadhino markaynu xafiisada fadhino duruuftaynu ku noolnahay kama duwana maxaa la ihi gabay bay ku jirtay habartii ducdeedii daruuruhu ka horeen dadka wadaheliya dadka wadahel moodo daadawarrac way tahay taa waxba kama duwanin inaynu duruuftaa lagu jiro dadkeenii ka qayb qaadan kari weyno odhan kari war waa ka xunahayn odhan kari weyno rabadaan ayay nagu soo aadeen kulankaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aynu waqhtigii goolaha ku yaro darno si rabadaanta oo aynu fasax gelayno iyo fasax ayagii aan isqabanayno rabadaanta iyo aan isqabanayno muddo badan oo gaabi gelayo iminka 15 rabadan baa fasax ayay ku weegi haddii saa loo eego 8 weegi la fasaxay 15 ku weegi lasoo noqon maayo haddaan idiin sheegaya fasax la og yahay oo la yidhi 15 ku dhacaya 20 waa ku darsanaynaa weeye markaa arrimahaasi dareen bay dareen marna siyaasad baa laga hadla oo waa ku jaqsiin iyo wax aan macno lahayn baa laga hadla marna waa la dareen hadla maanta taa aanu ka hadlaynaa waa dareen hadal duruuftu dadkiina soo dirtay baan ognahay waxay ku nool yihiin baan ognahay taleefonkaasaanu qaban kari weyn bulsho ku soo dooratay oo kadeedan
oo waxa uu qabtay aanay jirin wixii aanu la wadaagin waxa weey bulshadu waxa weey waa baahantay baheed soo jeedinta qofkii koobaad ee soo jeediyay wargooluhu maadaama aan matalada shacabka aynu wadano hala buxo laba gudi hala saaro galbeedna hala buxo barina hala buxo dadka la soo qiimeeyo dawladda maanta haysa mas'uuliyadda madaxweynuhu ugu horeeyay ee dadkan lagala xisaabtamayo kuwii eeg lahaa waa anaga ee odhan lahaa halkaa lama qaban halkaa lama tegin baahida xitaa xaq waxaana la kulanayay dawladdu tiraahdo warbaaxadda xaaladda taagan si aad dareenka bulshada u leegtaa soo qiimee dana la soo arka guddiga abaaraha la yidhi waa loo yeedhaya soo jeedinteedu waxay ahayd maxaan u yeedhnay anaga xubog kol haddaynaan ogeyn dhamaca iyo dhumucda abaarta dadka taabatay kadeeday ay leedahay kol haddii anagu aanan ogeyn maxaanu bulshadeedii waxa weeyaan lo maxaanu de bulshada la wadaagnaa marka waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay waxa weeye dareenkaasi waa dareen ilaahay unba ummaddan kaafi karaya ilaahay unba ummaddan wax u qaban karaya ilaahay baa ummaddan u maqan dawladda maanta joogta xitaa golaha iyaga shaqooyin baa yaallay waxaad ogeydeen maalinkii u dambeysay golaha iyaga go-aan baa golaha ku maqnaa in la gaadho mas-uuliyiin iska dhaaf ummadda wax la taree in ummadda baahideedu wax la iska weydiiye diiday ayuu halkaa maanta la taagnay go-aankii ku go-aankii waa halkaasaa lagu buriyey marka waa la buriyey marka go-aankii golahaas ku dhexdhintay dee wixii la sheegayey bulshada xaaladeeda la iska waraysan lahaaye laqaabku ka dhalan lahayd laqaabkii waa la diiday diiday marka aad iyo aad baan uga xunnahay maanta waynu aragnaa warshidaalkii baa kacay oo maciishadii baa kacday wasiirka hadduu alla ka dhigo ganacsiga waxa weeye inta golaha joogtay guddiyadeedu guddigeygu aan lambar wan kanahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bal xaaladaa jirta si aan wax uga ogaano maadaama mas-uul qaran yahay inaan u yeedhno wiigaa bilaabmay inaan u yeedhnaanu ballan qaadaynaa insha allahu aad iyo aad baanu waxa weeye aad iyo aad baanu hadduu alla ka dhigo idin ku mahadnaqaynaa bulshada sida ugu dhaqsaha badan la information kan saan ula wadaagayna sidii xafiisku u gudbin jiray baanu insha allahu u gudbin doonaa wanaag badan baa noo rajaynayaa ilaahay baa baahidiisa lagu baahin baxa ilahayna waxaynu weydiinaynaa ummadda ilahay u arkaayo uu gargaaraya